bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo saqdaan barnaamijyadeena halkan waa channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee tubta wararka qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal idinku soo gudbin doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqan waxaa ka mid noqonaya dagaalka ka soconaya bariga Ukraine oo noqday midkii ugu cuslaa dagaalka ka dhex oogan wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine waxa ay ka codsanaysaa dalalka reer galbeedka in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo hub hadaba arintan ma dhaqan gelin karaan dalalka reer galbeedka ee taageeray Ukraine falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doona kani waa dagaal madaafiic hadda ayay leedahay Ukraine waxa ayna dalbanaysaa in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo gantaalada ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe hadaba Mareykanka quwadaha uu hogaaminayo iminka ma ka qayb qaadan karaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka sida ugu dhaqsiyaha badan hubka ugu culus ma ku geyn karaan bariga Ukraine gaar ahaan magaalada Zaporizhzhia oo iminka martigelinaysa dagaalo qaraar oo aad u culus wararkii ugu dambeeyay laga helay dagaalada halkaasi ka soconaya iyo suurtagalnimada ay reer galbeedka halkaasi ku geyn karaan hub iyo sidoo kale gantaalo ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku soo qaadan doona khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka hadlay waxa uu ka yiri sidoo kale waan soo qaadan doonaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya waxa uu sababay cudurro dilaa daacuun iyo cudurro kale ayaa la soo warinaya kumanaan qof ayay dili karaan cudurradan magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine ayay si gaar ah cudurradan ugu jiraan oo laga soo tabinaya waan isla falaqayn doonaa duqa magaalada Vadim Bichenko oo ka hadlay ayaa soo qaadan doona daawadayaal soo dhawaada saaxiibayaal halkan waa channelkeenu ku leenahay YouTube-ka ee tubta wararka muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay inagu soo biiro subscribe inoo saar channelka Faragan Balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinku soo gudbino waa ku mahadsantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentigan aragtidaada saliimka ay noogu reeb markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii dulmarka aanu soo dulmarnay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhaxeeya ayaa noqonaya maalinba maalinta ka sii dambaysa dagaal qaraar oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan dagaalka xooggiisa iminka waxa uu ka soconaya magaalooyinka ku yaala bariga Ukraine gaar ahaan magaalada Zaporizhzhia oo maalmihii aynu ka soo gudubnay iyo saacadihii aynu ka soo tilaabnay marti sooreysay ama marti gelinaysa dagaalo aad u culus oo la isku adeegsanayo gantaalada ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe Ukraine ayaa iska caabin xoog leh ku jirta Ruushka ayaa dagaalka u adeegsanaya madaafiic waxa ayna Ukraine tahay mid reer galbeedka ka dalbanaysa ama ka codsanaysa in uu la soo gaaro kaalmo military Ukraine ayaa ka codsatay dalalka reer galbeedka in si degdeg ah loo soo gaarsiiyo hub iyadoo ciidamada Ruushka oo aad u hubeysan ay si wadaan duqeymaha ay ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine magaalada Zaporizhzhia oo magaalada yar ee bartilmaameedka u noqotay oo socodka Ruushka ee bariga Ukraine ayaa waxa laga soo warinayaa in xalay uu ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeya labada dhinac ama labada wadan ee halkaasi ku dagaalamaya waa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka askarta Ukraine ayaa ka hadlay dagaalkan waxa ayna tibaaxeen in dagaalku culus yahay oo adag yahay la isku adeegsanayo madaafiic saacadba saacada ka dambeysana oo cirka isku sii shareerayo haddii aan lala soo gaarin wax hub ah Ukraine ay noqon karto mid markaasi dhulka lala simo oo ciidamadeeda la xasuuqo magaaladan gacanta ay ku dhigaan ciidamada Ruushka Vladimir Putin hogaamiye mayal adag hogaamiye dalka Ruushka oo dagaal adag kula jira wadanka Ukraine waxa uu marka ka sii dambeysay ciidamadiisa ku dhiirigelinaya in ay dagaalka si laba jibaaraan oo xoojiyaan isla markaana ay magaaladan ku soo simaan gacantiisa waxa la soo warinayaa dhanka kale in Volodymyr Zelensky madaxweynaha dalka Ukraine uu dhiirigelin buuxda u sameynayo ciidamadiisa ku sugan halkaasi waxa la soo warinayaa in ciidamada ajaanibta ah ee ka dagaalamaya bariga Ukraine isla markaana u dagaalamaya dalkaasi Ukraine mushaar ahaan loo siinayo $2,000
xogtan ayaa laga soo xiganaya warbaahinada caalamka kuwooda ugu afka dheer. dhiirigelin xoog leh ayay u noqonaysaa dalalka caalamka gaaraan kuwa ajaanibta ayaana waxaa laga yaabaa in ay dhalinyaro fara badan u diraan dalkaasi Ukraine si ay Ukraine kaga saacidaan dagaalka iska caabinta ee kula jirta Ruushka. waxaana dhalinyaradan ay ka faa'iideysanayaan dhaqaalaha yaala halkaasi iyagoo ka lacageysanaya ama hanti ka abuuraya dagaalka. hadda dagaalka ka soconaya bariga Ukraine waxa uu noqonayaa dagaal la isku adeegsanayo madaafiic. Kiev oo ah caasimadda dalka Ukraine waxaa la soo tabinayaa in laga soo tuuray madaafiic ciidamada Ukraine ay soo tuureen, waxaana madaafiicdaasi ay yihiin kuwa ridada dheer. khasaare xoogan iyo jab weyn in uu ka soo gaaray ciidamada Ruushka ayay qorayaan warbaahinada caalamka. taasi macnaheedu waxa weeye in mowjadaha dhacdooyinka la rogi karo oo kaliya haddii Washington iyo wadamada kale ee reer galbeedka ay fuliyaan ballanqaadkooda in ay soo dirayaan hub badan oo ay ku jiraan hubabka gantaalada ah, ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe. markii laga hadlayo hubka, Zelensky waxa uu dalbanayaa in markan ay anfici karaan kaliya hubka ridada dheer maadaama dagaalku uu noqday mid aad la isugu adeegsanayo kuwa ridada dheer oo laga gudbayba kuwa ridada dhexe. kani waa dagaal la isku adeegsanayo madaafiic. Vadim Iskebeti ku-xigeenka madaxa sirdoonka militariga Ukraine ayaa sidaasi u sheegay wargeyska la yiraahdo The Guardian. dagaalkan ka soconaya Ukraine gaar ahaan midkan ka holcaya bariga Ukraine gaar ahaan magaalada Zaporizhzhia haddii aan lala soo gaarin wax hub ah ciidamada Ukraine waxaa laga yaabaa in saacadba saacada ka dambeysa lagala wareego magaalada Zaporizhzhia. markaana daawadayaal dhanka kale aynu abaarne dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxa uu sababay cudurro dilaa kuwaas oo haatan ay la ildaran yihiin dadka rayidka gaaraan kuwa ku sugan magaalada Mariupol. daacuun iyo cudurro kale oo dilaa ayaa kumanaan qof ku dili kara magaalada Mariupol ee koonfurta Ukraine. waxaa jirta xitaa in la soo ururin waayay meydadka dadkii ku dhintay dagaalka. xagaaga ayaa la soo warinayaa in uu keenay cimilo diiran, taasina ay ugu wacan tahay dhibaatada caafimaad daro oo waqtigan ka taagan magaaladaas. duqa magaalada Vadim Buchenko ayaa sheegay in ceelasha ay wasaqeeyeen meydadka dadkii lagu dilay duqeymaha iyo go'doominta Ruushka toddobaadyadii la soo dhaafay. waxaana uu sheegay in ururinta meydadka Ruushka ee magaalada ay si tartiib u socoto. waxaa ka dilaacay magaalada shuban iyo daacuun. cuduradan dilaaga ah ayaana saameyn xun waxa ay ku yeesheen dadka rayidka ee halkaasi jooga kuwaas oo la ildaran dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. iminka dagaalada waxa ugu sii darsoomay dhibaato kale oo ah cuduradan dilaaga ah oo laga yaabo in ay u waxyeeloobaan amaba ay u geeriyoodaan oo ay qudha ka jaraan. wixii warar ah oo daawadayaal ku soo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa kaga bogan doontaan. muuqaalkan like saar oo sii share garay inagu soo biro subscribe inoo saar channelka Faraga Malaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinku soo gudbino. waa ku mahadsantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada saliimka inoogu reeb. tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo.